jeenkada la isdhexgelinayo meel aan umulaha la marsiin karin meel ambulance geli karin magaaladani marka waxaan ka yeelanay qorshe magaalada ah loona xil saaray in ay dejiyaan magaaladani sidii qorshe master plan loogu sameeyay qof kasta uu raacay uusan bedeli karin ee dawladda hoose ay la wareegto maaragtay gacan ku haynta magaaladan sidii u kobcayso waxaan dayactirnay waxaan ogsoonayn in ay dawladdii hore shacabku inta badan shaqaale inuu ahaa dawladdii hore oo lacagta soo gasha ay ka imaan jirtay mishaar dawladdii hore shaqadii sidii hore maaha oo dawladdii shaqaalihii ma wada qaadan karto siyaasaddan qaadanay waxaa weeye marka inaan suuqyada badinno suuqyada dhisno si dadku ay u abuurto shaqooyin ay u abuurmaan oo suuqyada shaqooyin baa ka abuurmahaya waxaan qaadanay siyaasad ah dhiirigelinta ganacsatada yaryarka ah in la dhiirigeliyo inay wax soo saar adduunka haddaad fiirisid ganacsatada yaryarka ah shaqaalaha ugu badan waxaa qaata ganacsatada yaryarka markii laysu geeyo anagu marka waxaan qaadanay siyaasad ah in ganacsatada yaryarka ah la dhiirigeliyo oo maaragtay ay suuqyo loo sameeyo waxaan dhisnay suuqa ceelgar weyne oo mar dhow gacanta laga qaadahayo waxaan dhisnay suuqa siigaale waxaan dhisnay suuqa agaarka say biyaano waxaan dhisnay suuqa cali boolaay waxaan dhisnay suuqa beertas waxaan dhisnay suuqa qaadka kawaanka malayga suuqa shibis suuqa cabdilcasiis suuqa kawaanka jungal suuq bacaas yaqshid suuqa hilibka kaaraan suuqa waaberi suuqa khudaarta buulo xugay wadajir suuqa gowraca xoolaha cabdilcasiis lugo iyo suuqa towfiiq intaasoo suuq ayaa dhisnay intaasoo suuq haddaad fiiris markay shaqeeyaan inta shaqo abuurmaysa iyo inta famil ku noolaanaysa oo ay ka shaqaysanaysa waddan mustaqbal waxaa wa dhallinyarada waxaa mustaqbal oo waxbarashada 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 wey maraan turkiga tegay ee gobernarka istanbuul aan la kulmay markaan u sheegay dhibaatadana haysata waxbarashada waxbarashada waxbarashadu dhah marka waad ogsoontihiin magaaladani iskuulladii ku yaalla kuwii dawladda xataa private bay iska noqdeen hay-ada ayaa ku shaqaysanahayay waad ogtihiin 94 iskuul baan dadkii ka saarnay haddana waxaa lagu wareejiyey hay-ado lacag ka qaadanaya yaa awooda lacagta inuu bixiyo meeqaa awooda inay lacag ka bixiso ilmahooda 7 caruur ah familkii dhalay meeqay ka bixin karaan $10 canugii laba hadday ka bixiyaan gabdhaha weliba kama bixinayan wiilashay ka bixinayan gabdhihii marka mujtamaceena 50% buu ka yahay marka waxay noqonaysaa 50% jaahiliin inay noo soo baxdo marka waxaan qaadanay inaan iskuulaadkii la dayactiro dugsiga hanti wadaag ee warta ayaa la dayactiray dugsiga jungal ee yaqshi baa la dayactiray dugsiga towfiiq ee yaqshi baa la dayactiray dugsiga sare hoose ee shibis dugsiga kaaraan wadooyinka turkida heshiis baan la galnay gudoomiyaha gobolkaa saxiixay turkida dhisaysa wasaarad ma saxiixin gudoomiyahana waan u sheegahayaa gobolka jidadka ku yaalla magaalada muqdisho waxay hoos tagtaa adiga wasaarad shaqo kuma laha wasaaraddu qabiir bay kugu taakulayn kartaa laakiin dhismaha jidadka gobolka banaadir waxay hoos tagtaa duqa magaalada ayay hoos tagtaa shirkadda turkiga ah ee dhisaysa heshiiska aniga ayaa saxiixay wasaarad ma saxiixin waxay heshiiskeenu ahaa 23 kilomitir inay dhisto ayaan dhaweyd baan marka warqad kale u qoray oo ka codsaday in ay ku darto jidka liida aadahaya ee asaguna labada layn ah inay ku darto iyo jidka hadda jidcadaha ay ka dhigeen airborka aadahaya hoos mara labadaas markii lagu daro 33 kilomitir ayay dhisahayaan turkidu intaasay noo dhisahayaan hadduu ilaahay yidhaaho maxaa ku dhacaya kuwa kale marka waxaan ka dardaarmahayaa maadaama jidka aan sheegay turkidu inay dhisayso turkidu waa dad walaala ah ee noo soo gurmaday waa dad waqti xun ee nalaka kala cararay ee waddankeenna la xayray ee cunaqabatayn aan la ogeyn la saaray ee la dhahay waa meel bahalla galeen gaar ahaan magaalada muqdisho lama tegi karo dad prime ministerkoodii iyo xaaskiisii iyo 5 wasiir intuu yimid xabadka u dhigtay ee dadkii dhex galay ee iska diiday ciidamada inay ilaaliyaan joogitaanka turkidu waxay astaan u tahay xasiloonida magaalada marka sidaas in loo fahmaa la rabaa joogitaanka turkidu waxay calaamad u tahay xasiloonida magaalada ayay u tahay turkida in aad uga ilaaliyo qof kastoo reer muqdisho ana waxaan ka codsanayaa inuu turkida siduu amnigiisa u ilaalinahayo inuu amnigooda u ilaaliyo waxaa jirta nidaam la dhaho hiikar iisax FFS miyo amase SFF ya SFF miyo ok nidaamka SFF ma xasuusta wuxuu ahaa hadde waxaa weeye lacag soomaali ok nidaamkaasi waxaa weeye lacagta Norway baa waxay u dhiibtay wasaaradda maaliyadda lacag u dhiibtay
in wadankan loo qaybiyo ee Muqdisho markaa waxa ku soo aartay lacag yarba ku soo aaday hal milyan dhan ayaa ku soo aaday bal dulmiga ka jira adduunka ogaada Muqdisho iyo magaalooyin yar yar ah meeqa kaabadood ee dhaqaalaha ka burburay Muqdisho meeqa kaabadood ka magaalooyinka yar yar ka burburay yaani unfair ayaa meeshaas ka muuqata marka Muqdisho waxa ku soo aaday hal milyan halkii milyan ayay waxayna weydiyeen waxa aan ka rabno inaan u isticmaalno halka milyan ayadaana haysa wasaaradda maaliyadda haysata shirar badan oo gobolka iyo degmooyinka ay ka qayb galeen oo la isweydiyay waxa noo noqotay waxaan dooranay in la dhiso in la dayac tiro jidadka in la dayac tiro sababta jidadkan u leenahay waxa weeye magaaladani magaalo horumarkeed waa jidad dhaqaalaha ay kabaysaa amniga ay ka qayb qaadanaysaa noloshii bedelaysaa jidadka guddoomiye jidadka awliyaad ha ku noqdo lacagtii marka waxaan u qaybsanay 3 milyan 700 kun in lagu dayac tiro jidadka oo wadooyinka Muqdisho waxa la dayac tiraya degmada Yaqshiid wadada isku xirta 4 jadiino ilaa jidka 30 hal kilometir iyo 200 mitir weey waxa la dayac tiraya degmada Warta wadada ka bilaabata tiyatarka Villa Somalia ilaa hotelka Florence waa hal kilometir waxa la dayac tiraya degmada Hodan jidka Makkah Al Mukarrama ilaa ka bilowda ilaa ay wadada wadnaha talaax tagta waa hal kilometir iyo 200 mitir weey intaasi waa jidadka 700 kun ayaa ku baxaysa wasaaradda maaliyaddaana haysa lacagtaasi waa lacag Norway ay bixisay qaybta Muqdisho ku soo aaday sidaas aan u qoondeeyna 700 kun in jidadkaas lagu dayac tiro waxaan noo soo hartay 300 kale waxaan gelinay in la naleeyo jidadka la naleeyo ayaduna nalalku magaalada inay nal la yeelato waa muhiim waxaa la gelinay wadada isku xirta hotel Juba ilaa iyo jidka 30 ee Bondheere waxaa la gelinaya ayaa la gelinaya wado ayaa waxa la gelinaya jidka 30 ee Bondheere waxa ayaa la gelinaya nalal Shibis Yaqshiid laba kilometir iyo 500 kilometir buu noqonayaa waxa galeysa 62 baale ee qoraxda ku shaqeeya ayaa galeysa nalalka solarka wadada isku xirta Eelgaab ilaa Afisioni Hamarjajab waa bari hal kilometir iyo 500 mitir weeye waxaa galahaya 38 baale iyadana taasa la gelinaya wadada isku xirta tiyatarka Villa Somali ilaa jidka 30 warta nabada 2 kilometir weeye waxaa galaysa 50 baale 300 oo kalena waxaan u isticmaalnay oo nalalkaas ayaa lagu gelin doonaa jidadkaas aan sheegnay waxaan sameeyay xiriir xoogan baan la sameeyay dibadda xiriirka xoogan la sameeyay dibadda sababtoo ah waxaan calaqaad la sameeynay in aan maaragtay aan wax la yeelano dadka deeq bixiyasha iyo hay'adaha kale markii hore waddankan magaaladan lama kala lahayn hay'adaha caalamigu mayna joogin NGO Soomaali ah ayay soo siin jireen wax asagoon qaban buu report qori jiray u dhihi jiray waan qabtay marka annagu arintaas waan ka gaashaamannay waan iska hor istaagnay toos qoladii wax u dalbatay toos baan loo soo xiriirinayaa waxaan ogaanaynaa inay jiraan iyo in kale waxay sheeganahayaan in NGO-yada ama hay'adaha lala xisaabtamo aad baan ula xisaabtanaa ee dhahaya magaalada Muqdisho baan wax ka qabanaynaa taasna waa loo baahan inaad had iyo jeer aad la wareegtin umuurta xaalkeeda inaad la wareegtin oo ayna maaragtay dhicin inay waxay rabaan iska sameeyaan baahida magaalada inaad adigu ku tarjuntiin u sheegtiin ayagu inayna Nairobi baahida ka soo sameynin baahi aanan u baahnayn annagoo u baahan bariis inayna noo keenin bur inayna noo keenin waxaan xiriir la sameynay Istanbul ayaan walaalaynay magaalada Istanbul iyo magaalada ama walaalay waad aragtay xafiis bay ka furatay municipality-ga Istanbul waxa jidadka nadiifinaya waxa meel kasta hagaajinaya qalabka ay keeneen waxa ay dhiseen indhihiinaad ku arkaysiin marka magaaladaasi waa walaal dhab ah waana Istanbul shaqaale shaqeynaya ee ka shaqo badan Soomaalidii bay keeneen waxaan xiriir la leenahay ee na kaalmeeya mashruuca danguud la dhaho ee caan baxay ee gobolka uu leeyahay maalki geliyay USAID wuxuu maal geliyay degmo kasta 16 degmo kasta waxaa la siiyay 605 kun ayaa la siiyay degmada iyo guddigeeda xor waa inay sheegtaan haddaad ragteen baabuurtaan hadda qashinka ee 9 degmo haysata 9 degmo ayay kaa dhahay waxaan rabnaa baabuur qashin waxaan rabnaa generator qaar baa generator la siiyey ayakaa sheeganaya annagu kama korkood kama keenayno marka hay-adda USAID ayaa bixisay qarashka ay ku bixisayna degmo kasta 16 degmo haddaad ku dhufatid 605 kun meeqay noqonaysaa lacag gaaraysa ilaa 10 milyan weya tarsan ma taaban ogaada IOM bay ku shubeen IOM ayay ku shubeen
waxaan ayaan dhawayd laba jeer markii labaad la kulanay wafdi ka socda bangiga adduunka waxay noo sheegeen in ay 60 milyan u hayaan Soomaaliya 60 kaas milyan in ay saddex meelood u qaybinayaan gobolka Banaadir in uu leeyahay 25 milyan waan ka diidnay kamaanaan diidina waan ogolnahay laakiin waxaan dhahnay qaybta ayaa lagu noqonay qaybta waxaad ku qaybiseen waxaad ku baysgareysan qaybta sababtoo ah gobolkani waa gobolka kaabeedii dhaqaalihiisa oo dhan ay burbureen gobol kale oo cusub oo hadda khilaafkii burburkii ka bacdi dhismay looma lama mid digi karo marka waxaan isku afgaranay marka in ay dhisaan lacagta ay gelinahay in priority waxaan u ah jidadka magaalada Muqdisho inay dhisaan jidadka marka jidka soddonka iyo jidka wadnaha ayaan rajaynaynaa inay dhisaan ka bacdina jidadka kale oo yaryarka ah in ay ayukuna dhisaan taasi isfaham aan isfahamnay weyn waxay kaloo dhisahayaan fiisha gobolka ay dhisi doonaan ayukuna taasna waan isku raac labadaas mashruuc in uu qarashkaas ku baxo anuu nimaanno mashruuca caan baxay magaca flagshipka wata ee Danguud la dhaho Danguud horta waa maxay dadku marmar bay waxay dhihi Danguud shirkaday waan ku burburnay waxna waa ku keenay tii qabiilkana waan keenay weynay tii shaqsigana waan keenay weynay marka Danguud wax dadka ka dhaxeeyo dadka dhan wada intifaac ahayo in lagu qabto lacagtaas in lagu qabto Danguud sidaas loogu bixiyay mashruucaas USAID-ka ayaa fangareynayay waxaana weeye mashruuc runtii naajix noqday waa mashruuc lagu dhisay degmooyinka lagu dhisay intu hadda qabtay baan idin sheekarna shaqadii waa u qabsoontay qaarna baybkay ku soo jiraan go'aankii waa la gaaray laakiin wali ma qabsoonin degmada waa bari dayactirka degmo kasta waa laga dayactiray xarumo degmada waa bari dayactirka xarunta degmada iyo qalabaynta xafiisyadeeda saddex matoor oo dabka dhaliya ayaa la siiyay saddex matoor oo dabka dhaliya degmada waa bari awood waxay u leedahay in ay waa bari oo dhan koronto siiso koronto raqiis ah matooradaas intay rakibto in ay ayadu korontada siiso dadkuna ay iska bixiyaan lacagta dadka kale ku bixay Kenya in ka yar in ay ku siiso korontada taasna waxay ugu filnaanaysaa fuelkeeda matoorada fuelkeeda iyo maintenance iyo dadka shaqeynaya waa ugu filnaanaysaa ismaha xarunta haweenka waa isla waabari ee farshaxanka harqaamo ayaa yaala haweenka in la baro dharka iyo wax soo saar in la baro oo ay ka shaqeynayaan xarunta daryeelka hooyada iyo dhallaanka MCH loo dhisay gaari iska roga ah oo qashinka qaada dayactir suuqa waabari qaybta qudaarta weli ballanka ayuu ku jiraa kaas ma dhamaan tababarka maamulka iyo guddiga nabadda lacag baa u taala ay kor loogu qaadahayo tayada iyo tababarka loogu sameynahay ayaa u taala isku xirka bulshada iyo furitaanka munaasabaha markay munaasabad qabsanayaan bulshada isku xirayaan ayadana lacag baa u taala xamarjajab dayactirka qalabaynta degmada ismaha waaxyaha degmada iyo qalabayntooda dayactirka MCH-ka degmada nalaynta solar lights wadooyinka qaahira iyo via roma gaari iska roga ah gaari bas ah oo ay dalbadeen wuxuu ugu soo jiraa gaari bas ay dalbadeen oo shaqo ay dadka ku qaadaan markii munaasabada ay ka qayb galayaan pipeline ku soo jiraa waa u soo socdaa barnaamijka wacyigelinta ayaa kan lacag baa u taala ay wacyigelinta ku sameynayaan isku xirka bulshada iyo furitaanka munaasabadaha Danguud waxaa garab socda hay'ado kale oo nala shaqeynaya sida UN Habitat hadda suuqa waa bari waxaa dhisaysa UN Habitat baa dhisaysa ansalooti suuqa ansalooti waxaa dhisaysa oo dib u dhisaysa waxaa sidoo kale halkaasii qodobad dhinacyo farbadan taawanaysa ka jeediyay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Xasan Maxamed Xuseen Mongaab oo isagana ballan qaaday in maamulkiisa arimaha oo muhiimadda koowaad uu siin doono ay ka mid yihiin sugidda amniga caasimada sidoo kalena arimaha saddexgalka bulshada wacyigelinta iyo horumarinta caasimada ba uu markaasii muhiimad u siin doono بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وزيرك أرماها كذا هي فدرالك حكومة فدرالك الصومالية وزير حقيقنا حبنا عندما نظر شرفت له أكد استغراه شعبك الجمهورية فدرالك لغي هوري ee magaalada Muqdisho ana ahaa gudoomiyaha gobolka gudoomiyaasha ku xigeenadiisii maanta ku xigeenaanaya gudoomiyaasha 16 degmo afan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir aan markaa ku idlaaqo qaliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed saraakiisha kale ee halkan ku joogaan ee ka tirsan ciidamada qalabka sida culamaa-uddiinka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya duubabka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee xafladdan ka qayb galaya
هواك يرضوا هر قرن هر قبل بعض الصحافة بربطة قاشمن يو فنانين تا دمان سيدا هرك رفر دام بمضان يا إمر وين واحد يقول سلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سلام جدي إلهي سبحانه وتعالى ياكم هلا سورة جلية إلى دعوة حفلة الوليجين تاه سيدو كلا كسوق كلاياشا إيو دمان أخياتي قبل غابي الصي وهو هو جامين أي ما مركي هو رجال كا إيو كنا بعسين أنت أشكر مثلا وزير أرد يا أرد أيام وفر أحسن هاي حلك عروس أيوي ملعبي مدعوينها جمهورية الفدرالية الصومالية بروفيسور حسن شيخ محمود وحنا بلن هذا يا إن سوى ناكسن وقصو بعيد واجبات كذا يسوى يا إسلام كان هو عند ريم يا علاس كم مسؤولية ذات أولى يا هاي حلك منوع نوكا أنا والله كبر يا سبحانه وتعالى إنه إلى كرب كلو هي لها دولة ملاحظة قرنك هي جودها شعب الصومالية قالها بالشوين تكون أقل ما قالوا ملاحظة ذلك أن أي مقدشو وعن كعصر يا إن يقول تاجران يقول قرب استاجان سيدي مسؤولية دار عروس إلا إديري أنا صدر على لها أنا بقول لك رجينا يا أنا بقول لك رجينا يا إن أنا ما هو ناسين قاسينو أنا يتيم كنا شقي دونبا مقدشو وصلتي إلى صعد آخر دين سلاه دبعتوه فربنا وحنا ما العلم يا مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية سواك لو حنا هلك أنا ما العلم يا وزير كريم ما يقولها يو فدرالية يو دمان صاحب هذا كله ترك الجيستين طبعا مدر وزير مدر يا أمير وين وحنا كفر أحسن هاي وعن كفر أحسن هاي إن أنا من الإبل أهجب إلا بدونين شغل حفيزك اللي إيمان عاري وعن عدينا يا وعن عدينا يا إسنا مركي أنا أبدو قادينا يا هوشي أتكاتي لهم مركي وعنا إيه مقالبا قارسين ما ممكن إيه الرئي إيه قامنا إيه صاحبك ورالك مدنه محمد أحمد مرتصن وينما سيه وينما سيه وحاسا امسنهي ان انت دمن ايات ايات هو بدنتهي وحنا نوقف سومي انغو كدولين بلا وناسن ان حد هيسنو وحنا خوك سالي دونا ارما امانك عاصمته هاجينتي هرمرينتا ادهيده بشده اساسي هو ديبودسك يا سعيدتا بلعدي عاصمته هي انغو كاشين ان شعب الصومالي هي مسؤولين الدولة بحياة فدرالية مدر وزير مدر يعني مروين مقالة المقدشة وحي صومت المراحيل كالدوان وحي أهيد بني متك بذا مقالون يكون أبدون قارد أفريكا وحي لهد بريع لوسو درحيسو سلوك الوحي لهد مقام أي كرسم العاصمة لها كالأيد عالم نوري لما تنسنو مقدشة وحي مرتبوا هاي إسباروين إسباروين عرادو إيا دقالو بجيو كالدو لها ونكو داتي ديقة داد بلن أوريد أه وأهو أحمد قراب سنين مليشيات كان الشباب أيها سنضو دقال كوذي أيها أبو البرية سنمر كان خرابيين أيها بدن أو كميدة مقالة دان اللهم هدي مقالة المقدشة حدا وحي كسوران تهاي مرحلة كدو انتاس وحي تدوينه إسوح القامين إن أيدي قردستان بيهودي يقوبهودي قناعسي وحاسدوه كالكاسو عنايا مشاريع لغهر مرينة يوم مقالة أوه قامله ما ملكي لهره قبل كبنادر يعني أنا أهم كذا كسي قلتون مدر وزير مدر يعني مروي برشادة صومالية يقول نول مقالة مقدشو وحي أفاهم تاي نبت قريب فوهدو إن يكون مولادان ورمر لا تعبان كارو إن أي جاران أديك بالشو أو إيدات وهران عدالة يسنان أو إيدار إيمان هذا سيه ملوني كاس لو قالوا
وحنو قادي دونا تدابوني كسوس عود نمبر كو أمانك مدن وزير مدن يا مروي أهمية دوكو بلاري أيام سيدونا أليما أمانك انت أن حلك هاي وحن بلن قاضي إن أن وحبنا كيغا بلدونا أليما أمانك مقالة المقدشو هو أهماش وقو مهم سن مدهان وطنك وا وا مرايد يدرك هدي لا حصل يدرك وهو حصل روح نقول يا نبات هدي اي دباتو كي كتنا ترك اي دباتو داس سامين ايسا سيدا ان كبرني روك يسال ادو لله انت الوجري وحن حوجين دونا مشروع الدرسين في برشادة حمر او السحيرة يا برشادة سي اي قيب او غاتان نبات اي دبودس كعاصمتا وحن هياجين دونا اسلامر كان سيوانا يسلو شغيرين دونا عين مدى بوليس كقبلك إنا مسؤول دولة برادر كواسو هولو كواسو هول جوتا وأمان كل واحد يجينا يو كيف يريدون قام كستا أو كتر سلم على مدى هذا الدل كي مقدشو لكن هول جلو تاجد له أو تلمام له أو هبل يهبل يهبل أو حبتي صلاه لي بأسنا يو أنا يو أو تاكلين جوتا يجب يذكرين لكرة استعجل دونه عيدا مرة سيقو بوليستان واجبات كودة سيدوه كالين وحن هيدها سيقول حسابته بدوننا أماك عاصمة يقول لي هو شو ديو قبتين سيدا لك خبي وحن فلن قال يا إن أنكو بحيو أمني عاصمة لأي تقوم مهمسا الميزانية دقوة الكبنادر سيدوه كالين ما أمركو وهو وقت يكون بعندنا إن مواطنين تؤهران عدالة يسألوا الله شغينا يا هي ده قرصورك كل شغلة له أنه أنا كل حد يقول بدون المحبناني ده قرصورك هذا نوع عند تاجر دونا سيدي قبل وهني لها هي ده قرصور وأول له سهو فنه شغية سأنا واحد يجنو إن بشرة كده عن عاصمة الدلكة أهران عدالة ضبع مواطن كاستا يقصوا من مجالة المقدشو مجالة المقدشو وحن نقول دونا هدو على إدمو من أن وحبا من أهكاقا بين إن نفتيسة مال كيسة أما شرف كيسة ولا وحي الليلو أيضو مجالة وحن نقول دونا إن شاء الله تعالى متكعاقن كوحاها بقر قبياشا إذا باتدكوها يا شعب الصومالي يكون لغن عاصمة الدلكة ما أمركو قبركو مامورك قبلكو وحو داغن قليل دونا اما او يعني كل داغمي دونا ده فرال او داغن قليل حيركا نبت قليل البود اي نمبر كيسو يا لباتن يكو كاسو صوبة حياروسو بوسا كان بغليح لن يسد علي داغن قليل ده حيركا ني وحي وحبتا كتاري دونتا هقا جنتا ايو امانك هقا جنتا امانك مقال المقدر كاين المقدشو وعربانا زيدي شاو يعني إن قدوميها قبل كبنادر إلى طوغة مجالة المقدشو أي هوسي مالان أو ست دوسة هوسي مالان وأمر هذا التهيلي هو أساقب بحيو أو قناد أساقب بحيو أو لعي ساعتمو أو قدوميها أمني قبل كبنادر أسير أوكي قدوميو وحتى لسميها يا معهن وحي قعدت هاي الشرع اللامبر 21 وصوبة يا روز كبوس غارب بغل لعدن يسد حدي شرعي أسكرية مرة للغايمين ودي يسووا جنا شرعيه دي كعين كو الغي كم ده هو الرقم جري لا دولد العدي دولد ده هي كدعه مركا شرعي اسيا لو باهي ان لو دغمو وعن غير الحصوص كان يعني مركت لا دار لا يمع الى هذا دستور كا دلك لو دكسن هي شروعنا كلا دلك دكسن هو ده دارتا وعلى الغين مركا شرع نمبر 21 كما من انا شروعي الى الغي ولذلك بوليس كدوبا كينا مسجد كوبا كاريغا حكومه اريغا امر سيالو يعني بشرة عاصمتي ما مركوضة أنه هو قامل نامي عاصمتها
نبديه من لجاري كرايو بديها شعر وشكرا وعقوب العسل وزير كان يمان بداية الفدرال كنوصف يعني مالا يو هلين ده صنوبي نفهم شيء هلين ما سؤالا هدين مركة تاس لجاري دول شوي ما صوحين كان يعني أنا لو مريقي وعن روانا نورتينا قاعدة يو هرت وزير كان يمان بداية وعن صوحنا كهر هرت إلهي إنا قاعدة يو هدين أن بوليس كبرل كبنادر إنا بسجود كبرل كبنادر أي أنا إذا أصل معني أما أن يجسوا بيسان أما أن يجسوا بيسان يعني إلي أن أنظر معنو فهي أعمال جماعة آلين وفريو فهي السلطة بالمسؤولية هذا استراد الأمان لنا سلطارة محمد سورة مو قام يقوع لها نغنى هو قام يقوع لها وحنو باي قوع لها يا شبي السلطة باور مسؤولية دايزة تباين باور لا يعني أما السوق قال تلاه ساك عدة أنفر له أو أما كان يات سمي لها سوق عليها واته وهذا يدي دوين عقاب كرو وين الحركة قاعد كرو وين كل هذا كتير كرو وين كل شيء كرو الصوماليين يكونوا العاصمة ده رأس الله مريو دا عنمو كسبش الشعب وحندوريا إن نريد إليو جو إسفهم أو بحمرة برشدة المجالة ده إيه هي لها أمانك هلا بدا سوعي سلطة قريد دونتا إنكو عهد الغرياء شاي إيه كوبا نبا أمانك دي داني أي سنفقع بهم من شعب الصوماليين أي سنقباتك دي قلن برشدة سيدو كالي وعن رشا قيتونا علماء الدين كصوماليات هي علماء الدين كصوماليات هي رشا قيتونا هو قيتونا تاكل قيتونا سيدو كالي طوروك داغنكا ورد هاوينكا قبل كبير ايه ده احسن شيء يقول الموضوع كيف هو ريان ايه
taasi wacyi gelin joogto ah ay ugu sameeyaan bulshooyinka ku dhaqan magaalada dalkeenna. Maxaa waxaa jiro dad Soomaaliyeed oo laga yaabo in fikir khaldani oo ku saabsan diinta ay ku shubeen kooxaha argagixisada ah. Waxaan abuuri doonaa barnaamijyo wacyigelineed oo lagu baahiyo caasimadda iyadoo loo marayo warbaahinta, masaajidda iyo goobaha ay bulshadu ku kulmaan sida garoomada. Horumarinta adeegga bulshada ayaa nambarka labaad noo ah. Dowladda hoose ee xamar, maamulka dowladda hoose ee xamar isaga oo kaashanaya dowladda dhexe, shacabiga Soomaaliyeed iyo eedaha samafalka wuxuu ka shaqayn doonaa hagaajinta iyo horumarinta adeegyada bulshada aasaasiga u ah. Waxaan wax ka qaban doonaa nadaafadda caasimada Muqdisho, caafimaadka, waxbarashada iyo soo celinta bicda caasimaddu lahayd. Waxaan la shaqayn doonaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeynaya horumarinta iyo dib u dhiska caasimadda iyo gargaarsiinta dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Marna ma ogolaan doono in shuruud shaqsi ama laaluush lagu xiro cid kasta oo wax u qabanaysa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Ma dhici doonto, ma dhici doonto hay-adda timaado ama dowladdii noo soo gurmato in mas-uul gobolka ka tirsano yiraahdaan maxaad siyaysaa sidaad wax qaban ma ka helayno. Dacwaan ku soo oleynaa shaaha maqdada xabsiga dhacaa dhindigaa mas-uul kaga cadaato inaad aniga dirkayga dadkaas aad ku isbedel ahlay soo dacweyo sidaas darteed hay-adaha caalamiga kuwa maxalliga ah iyo cid kastoo doonaysa caasimada Soomaaliya inay maal gashato ee shalay ku dooni jirtay isbaarmaleydiga ayaa shuruudo adaga lay maalka hor dhigay. Hadda kaale ayaa leenahay caqabaadkii annaga burcad kariya noortaad ilaahdii iska socosin doona. Maamulku wuxuu daryeel nololeed u fidin doonaa dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, wuxuuna u raadin doonaa ilaalin xagga nafta iyo maalka iyo sharafkaba iyo in dib loogu celiyo yacni goobihii ay kasoo barakaceen. Musuqmaasuqa mudane wasiir mudane aan iman ooyin, waxaan ka shaqayn doonaa intaan xafiiska joogo sidii loo celin kari lahaa musuqmaasuqa. Ma aqbali doono in hantida shacabiga Soomaaliyeed loo adeegsado dana gaar ah ama lagu tagifalo. Waxaan ku shaqayn doonaa hannaan xisaabeed muuqda oo leh tixraac annaga oo baahin doono maamul wanaaga heer gobol degmo ilaa tabeelle. Mudane wasiir mudane ay mar ooyin, intaas markaan isku duba dhigno marka aan xaqiijino ammaanka caasimadda, waxaan sii socosiin doonaa ama aan bilaabi doonaa qaadista canshuuraha dowladda hoose ee xamar. Dhaqaalaha ka soo xidhoodana waxaa loo maamuli doonaa hab cad oo ka fog musuqmaasuq iyo wax isdabamarin, annaga oo dib ugu celin doono bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho. tuakhadu min aqniyaahim faturaddu ilaa fuqaraa'ihim, culimada leega xadiiska saan ku dhaqmi doonaa. Inkastoo isaka canshuurdaraayadu waan qaadaynaa bulshadaana ku celihaynaa, laakiin inta annaga qaada daadhadhan ku dhisanayno cid kalena ku dhisatana kama yeeli doono. Waxaan ku celi doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho oo waxaan ugu qaban doonaa arrimaha waxbarashada, nadaafadda, caafimaadka iyo dib u dhiska iyo ammaanka caasimada Muqdisho. Mudane wasiir mudane ilma ooyin, waxaad ogsoon tihiin magaalada Muqdisho waxaa ka jira dhibaatooyin iyo isqabqabsi ku saabsan dhulka. Kiisaska ugu badan ee maxkamadaha rayidka hor yaalla waa kiisas dhuleed. Waxaan qaadan doonaa siyaasad cad oo ku saabsan sidii loo soo afgari lahaa doodahaasi, annaga oo u cuskanaynaa xeer lambar 48 bis kuna saabsan habka maamulka iyo qaybinta dhulka gobolka Banaadir. Waxaan howlgelin doonaa guddiga dacwooyinka dhulka gobolka Banaadir oo u xil saarnaan doono xalinta mashaakilaadka dhulka. Guddigaasi wuxuu leeyahay sharci ahaan sida ku cad gobolkaas uu ku faahfaahsan yacni xukun idaari ah inuu soo rido oo rido. Xukunkaasna waxaa racfaan looga qaadan karaa maxkamadaha awoodda u leh iyadoo la marayo qaabka qaadista yacni kiisaska madaniga ah. Laakiin kiiska bilaabanaya maxkamad go'aamo maxkamad sare ma dhici doono guddi tayaysan oo qeybaha u ka imaanaya la wadoog yahay
ayaan isu doonaa sidoo sharciga qabagudigaas waxa hogaamin doono kuxigaha arrimaha bulshaha ee duqa magaalada hogaaminaya boqol yani booliiska gobolka banaadirka ku sareeya waxbay ka naqanaya garsoore xagga wasaaradda cadaaladda aan iska gaashanayno qiim maa doona waxbay ka naqanayo waxay gaasho karaa marka aqoon-yahanno joomitaro injineero guddigaas waxa uu ku cadyahay sharci sharcigaas mid la baabiya maaha guddigaas dacwo kasta guddigaasay ka bilaabanaysaa dabadeed go-aanka uu gaaray cidda ku qanacsananaya raxmaan maxkamada uu qaadan karto laakiin in maalbahra laga soo bilaabo mid ma aqbali doona haddii ilaahay ilaahay inta aan xilka hayno ma aqbali doona in muwaadin soomaaliyeed xoog looga haysto gurigiisa ama hanti uu leeyahay muqdisho waa hooyadii ummadda waa astaan ruuxa masalan minnesota taagan ama ilaahay guuro yahay ee jidda joogo ama khartuum suudaan umdurmaan joogo haddii la yidhaahdo soomaaliyana haddii uu yidhaahdo yacni ma la xasuusanayo cadare iyo haddii ilaahay guuro baydhabo iyo garowa ma la xasuusanayo muqdisho la xasuusanaya macnaha waadika xagee soomaali muqdisho marka ruuxi ceenkaas ah in gurigiisa oo dugniinka saxa uga haysto ruux kale soomaaliya oo xoog uga haysto iyagaba hadduu yidhahda labaatan kun oo dolisi waa ku haya oo yidhaahdo dabeedmaha dowladnimo sheegan waxays aqbali kartaa waan ka bixinaynaa teenda oo dhisaynaa axmedaaciya oo togeyna waxaan leenahay xerada rajatu maahay bas mabaadatu teenda nooga dhis shabaqaan ku soo qaadaynaa asaga caruurtiisa teendadaasaan uu shubaynaa si xumuumisaanka loo qabsan
oo qayb ka mid ah shaqadeedu ay ku lug lahayd adkaynta ammaanka waxaan si dhab ah u bartay in daacadnimo xilkasnimo iyo go'aan adag ay u baahan tahay qabashada xilka noocan oo kale. waxaan doonayaa inaan qaado go'aano adadag oo ku wajahan ammaanka sida loo sugi lahaa. waxaan rajaynayaa dankiina marka haleynaya dankiina wasiirka arrimaha gudaha waa wasaaradda arrimaha gudaha waa hamsud wasi uu wicin lahaa dowladda dhexe. waxaan ka rajaynayaa inaad nagu garab istaadiin waxa lala wixii fududay haya gudashada waajibaadkeenna. waxaan u mahadcelinayaa dowladaha iyo hay-adaha gacanta ka geystay hirgelinta ammaanka iyo horumarinta caasimada muqdisho. waa igu horeyso dowladda iyo shacabiga aan walaalahan nahay ee turkiga ah oo kaalin lama ilaabaan ah ka geystay dib u dhiska iyo horumarinta caasimada. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dowladda imaaraadka, waxaan u mahadcelinayaa dowladda maraykanka, waxaan u mahadcelinayaa dowladda ingiriiska, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowladaha midowga yurub. waxaana caddaynayaa dhammaan hay-adihii yacni mashaariic iyo waxqabad ka waday magaalada muqdisho isbedelka maamulka gobolka ka dhacay ma saamayn doono, bal waan sii fududaynaa howlahooda, waana soo dhaweynaynaa, waana dhiirigelinaynaa. kaalinta naga adana waa ka qaadan doona insha allahu tacaala. amison waa u mahadcelinayaa yacni dowladaha diliska ay noo soo gurmaday ciidamadooda noo soo diray ayagana waan u mahadcelinayaa, laakiin waxaan ilahay ka rajaynaya mar dhow ka kaaftoono oon ciidamo soomaalida ka aminsan doono. waxaan mar kale u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo xilkan culus ii magacaabay iyo dhammaan dadkii u taageeray ama garab kalku lahaa. waxaan barlamaan alla ka baryayaa inuu xilkan ii fududeeyo oo alla igu guuleeyo, dalkeenna nabad allaha nooga dhigo, midnimada ummadda soomaaliyeedna allaha noo adkeeyo. hadafkeennu waa adkaynta ammaanka, hirgelinta cadaaladda, ilaalinta xuquuqul aadanaha, wada shaqaynta shacabka iyo maamulka, fidinta maamul wanaag, xorriyadda hadalka, horumarinta iyo dib u dhiska caasimada. mabdaceennu waa cidna sharciga kama sarayso mas-uuliya shacabka. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda soomaaliya mudane cabdulaahi goodax barre ayaa isagana waxa uu u mahadceliyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka banaadir mudane maxamuud axmed nuur tarsan muddadii xilka uu hayay howlkarnimada uu soo muujiyey isaga iyo dadkii la shaqaynayeyba, waxaana sidoo kale uu ku ammaanay maxamuud axmed nuur tarsan guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir muddadii xilka gobolka banaadir uu hayay waxyaabihii uu soo qabtay. runtii wax badan oo kusheega halkan nooga sheegay iyo intaan ka tegayba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan jeclahay inaan idhaahdo aan mahad u celiyo madashan quruxda badan ee si wanaagsan loo soo agaasimay iyo shaqaalihii soo diyaariyey xilwanajintan runtii taariikhiga ee kulley anugu inta aan mas-uuliyad dowladeed hayay laga soo bilaabo 2022 ilaa hadda aanan arkin xilwareejin sidaa loo soo diyaariyey quruxdaas iyo tayadaas leh shaqaalihii soo diyaariyey. runtii aadan ku mahadcelinaya shacabka reer banaadir ee halkan yimid inay markhaati ka noqdaan wiilashooda isku bedelaya xilka iyagana aadan u mahadcelinaa. xafladda waxaa loogu magac daray inay xil wareejin tahay, laakiin runtii wax intaas ka weyn ayaa looga soo baxay. waxaa looga soo baxay in howl inta aan ogeyn ka badan magaaladan xamar iyo gobolkan banaadir laga qabtay.
gudoomiye darsan oo isla soo koray waa isku abaareen isku iskuul ahaan jirnay iskalaasaan ahaan jirnay anugu waan adiinay inuu nin firfircoon hal adag dadaal badan shaksi wadani oo soomaaliya ah qabiilku uusan aad u saameynin inta uu ka saameeyana inta jirada aan wada qabno oo yani qofkii muqabilkiisa yaqaana ah ay tahay intaa waa ku aqiinay laakiin ma moodaynin runtii in gudoomiye tarsan waxaan leeyahay gudoomiye tarsan waqti magaalada xamar ay kuu baahneed ayaa ilaahay kugu soo toosiyey wixii aan kugu aqiinay ummadda soomaaliyeedna ay kugu taqaana hadda na waad marsiisay ilaahay ajar kaa siiyo taariikhda baandehra ayaad ka baandehra ayaad ka gashay runtii magaaladaana iftiin baa uga dhaamisay aad baana u mahadsan tahay ilaahay ajar kaa siiyo horaa loo yiri tarsan magaaladan yani qalbigiisu siiyo waan aqaanaa tarsan markuu qalbigiisa meel siiyo sidaan yaraantaba ku aqiinay wuu ka sar gaara tanna wuu ka sar gaaray ilaahayna saasay tahay haddana kama u tagaayo magaalada magaaladiisu waaye magaaladeennu waaye waa magaalo soomaaliyeed meel uu ka socdana ma jirto insha allahu kaalin tii hore ka wanaagsan inuu ka galo ayay noqon doontaa haddii aad eegno munaasabadan waxaan kala ka barannay inaan wax ka fahamno gudoomiyaheena cusub oo runtii ay ku fiicneed haddaa la kaftamo in uusan waraaq wax nooga akhrin inta uusan waraaqda ka akhrin ayuu fiicnaa markuu waraaqda akhrinayay war lasoo qoray oo u akhriyey oo yacni wax walba ka ilaaliyey ayuu noo sheegayay laakiin haddaa u fiirsateen inta uusan waraaqda ka akhrin ayaa ugu macno wadnaad intuu sheegay waxaan rabaa marka haddaa meeshaas joogo inaan wax yar shacabka soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta gobolkan banaadir aan u iftiimiyo arrintaasoo ah siyaasadda xukuumadda soomaaliyeed ee ku wajahan gobolkan. Xukuumadda soomaaliyeed oo anigu aan ka matalayo wasiirka arrimaha gudaha siyaasadeenna aad u cadda gobolkan muddo badan dayacmay, muddo badan ayuu jaah wareersanaa. Xukuumadda Soomaaliyeed waxaa ka go'an in gobolkani uu noqdo gobol isku toosan weliba waqti gaaban. Isbedello badan ayaa xukuumadda ay go'aansatay. Mid ka mida waa midda walaalkay Mungaab gudoomiyaha uu ka dhawaajiyey oo ah mas-uuliyadda gudoomiyaha gobolka ahna meyarka magaalada mas-uuliyadda amniga iyo hay-adaha amniga heer gobol iyo heer degmo waxay toos u hoos tagayaan gudoomiyaha gobolka. Mas-uuliyiinta wadanka u sarreysa ee hogaaminayo madaxweynaha dalka iyo prime ministerka, labada wasiir ee amniga iyo arrimaha gudaha iyo golaha wasiirada intooda kale waxay go'aansadeen in isbedelku noocaas uu noqdo. Marka
لكن سلاس تحوى عن قراء إنه فغيران تعداتو إن وآن بحكومة دو وسلايهي وحي الوقت اللي عقدم بينا سياسة ولا نقل دورو ودوميونا مركي برهل رب الله سيدا هو شاس وغمر دل لها وحي التاس ولس وريق لها ولا شقين تيدا أياب الله ننسى إن شاء الله مركا قدومية كسردوه قول كي بنادر كسردوه عديقو من سوريا بوحدة كهية لنا أنسى عشق بوم قابلي خبوري توسير كفرزلا ومغلي أودي ولا أنسى عشق ولا أنسى عشق مركا تاس وعين تاس وعدني قبل الأوضاء رمتي عين تاس هو شيء ذا يعني بها وآن كان وآن كوه بين العادة بدوني موجبة يوها حكومة دار كسمة قبل الأوضاء إلا هم قالي وحن قص على إسناء وأنا أقول لك أن المسلمين يقولون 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 أن المسلمين وليسك أوقيري اللي الدلال كفراء بدن أوقيري هي النواقة قدومية مقام أنت والله نواقي وارتيس مال والبكة نواجي كنت وقوع معنا يا وان وما دعنا حكومة سياسة كلها القول كان انت أبو مهتا وحد لصعتان إن قال وزير هذا دقموا الوزير يوزير بحيان لا عصري إن يستوصى ودوان له إن يكون الشقيا دقموين أريد أزوا سياسة روس وسياسة عن بعض مدير إن بولشدة كنا قبل كم بنادر وبعض له ورا ولا شقيا إنه مالنا بس هو الجسم حكومته وحيدان كلاهاي قبل كم بنادر إنه أورسلا قبل ذي تيسكلا نبض يعدل هدي مجال الحمر إيه هجاتو وهم كل يوم ولا ترى نا إن دلك إن تيسكلا هو هجاتا ما كمان تي شعب كا كنول قبل كم بنادر وهم قعد سنة نا إن تاجر هذا حكومة iyo masuuliyiinta gobolka Banaadir inay garan istaagaan oo maanta hof Soomaaliya badbaadadeeda xamar ku jirtaa xamar wala badbaadin inta kale wax badan laga dhigo badbaadinka marka shacabka Soomaaliyeed ee go'aan gaaray inay cadawga iska hor qaadaan waxa awoodooda dhan ku xiran tahay sida shacabka Banaadir ay nabad u qaataan عدو تلمامان نشو كجرو عدو نسكرة طوالا وحن قعب سنايا باقا سنين وقع توسطبا وعلوقع دانين يعني سياسة نسكير كنتي مانتي مالين كحن وودن بصومر لها المجرو محايله وودن دالي تركنا وصار مرلا عدو قدا وقدا دل شدا غير حمر غير بنادر وحالها قصايا حكومة بحكة قصايا هذه أمن جوال هذه سعيدين قعدتي بجستا واللي بقعدت وعيو جستا مسؤول أدق وفهم ما يحيل كيسا سلا كفا ميسين خطبة ديسا
وحن ربنا إن عدادنا نسوان نقطة أمني نسوان نقطة لكن إنت أبنى صلى الله عليه وسلم هذا الشعب إنسان نقرب استعاني ولا مرنا إن شعب ونقرب استعاني sidoo kale goobta ay ku sugnaayeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dad kale oo fara badan ayaa waxa ugu dambeynta halkaasii xilka ku wareejiyay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo xilka maamulka gobolka Banaadir iyo dokumentiyo kala duwanba ku wareejiyay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab guud ahaan daawada lanta aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka gaarka ah oo kaga hadlaynay munaasabadda xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo maanta uu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir intaynu ku kulmi doono barnaamijka la mid ah waxaan idin kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.